golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahamiyad siinaya dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha deyn cafinta iyo horumarinta adeegyada bulshada ayaa ansixiyay hindi sharciyeedyo iyo siyaasada kaabaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ku ansixiyay laba hindi sharciyeed oo kala ah hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda kaasoo hindi sharciyeedka ugu dambeeyey shuruucda lagu hirgelinayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo siyaasadda maaraynta deegaanka oo ay golaha horkeentay wasaaradda isbeddelka cimilada golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyay أحمد عيسى غوتالي oo loo magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranka kadib soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiye shirka golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga gaashaandhiga oo golaha warbixin ka siiyay gudahan amniga dalka iyo howlgalada lagu ciribtirayo kooxaha qawaarijta ah iyadoo goluhu ay bogaadiyeen dadaalada socda ee dalka looga xoreynayo qawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyay hindi sharciyadaasi dhowrka ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah waxaana jira kuwa hadda maray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho